u maxashaw sabay waade wixii la magaran dadku dadkuna isku mid noocaa marka hadduu walaalka kaa dheer yahay ay waxu doona ahaadeen amba waayo aragnimo amba taajinimo amba magaran socodba ay tahay waa ina dee ku gargartaayo dee mar laakiin ka hortiba banki sheegtay la tartantaayo waa adduuna dee ilaahay isbii noo dhaliyo weye marka reerkan garaxaysay waa taariikh qoran inay wax in badan jiray qudad in badan jirtay iyo nacayb in badan jirtay ay u hayaan reerka suweerowa maxay ku dhacday SNM inay sheegtaan guulal fara badanoodu waxaa ka gashay maaragta guul weyn baa ka gashay raadiyogaaga iyo barnaamijkaaga inaad dadka kicisid oo dadka tustid runtii xageeta radio run sheeg waa mahadnaq ayaa boqod boqol taariikhda ka gashay ilaa iyo marka laba kun ugu dambeeyey aada fiininaysay waxalaala kala soo dutaagay ku adkaysatay wixii dhibi jira runtaa sheegtay waan ku garab taaganahay waa kuroosan ku leenahay adigu laftigaad meel weyn baa ka gashay dagaalka lagahortagayo beenta ay wadaan iyo faafinta ay wadaan ayaan aad iyo aad ugu ammaanayaa sheeg wax walba laga sheego marka waxa weeyaan SNM dadkii u halgamay dadkii abaabulay dadkii cirbaha u taagay soomaaliland waa laga qaanaa mana rabno inaan dabaano bank waa naga xaaraan waxkarata ma laakiin realitiga marka timaado ee la rabo inaan runta la sheego meel bay ku qorantahay guul badan waan qori doonaa waxla badan waan ka shaqayn doonaa laakiin waxa weeyaan adigu laftigaadu waxaa ka ciyaartay ciyaar ajaa'iba oo taariikh baa ka gashay radio run sheeg waan dadaal ka samaysay oon ku garab joognaa inaan lagu taariikhaha qortay ee lagu garab istaago ay weeyi weeyaan ma garata maxamed waxaan ku weydiinayaa imika dhalinyarta subeer awal habluhu imika qaarkood in lala yaabaan baa suuragala oo ay taariikhda kusoo kabano inaan cigaal bay marku qayliyeen way la dagaalameen haddana muusay la dagaalameen laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa 19th century waa 20th century waxaynu ka hadlaynaa xitaa waqtigii haddee la idmaayo dhowaa ee SNM-ta subeer awal waxay reerkii keliya prime minister haystay haddana SSP efon isaaqbalahay liirgeraynayay markaad eegto mustafa xaaji nuur markii dambe SNM-ta aad ogeyd sidii lixdankiiba dee madaxweynena nin subeer awala u ahaa prime ministerka ama wasiirka koowaadna nin subeer awala markii xorriyadda la qaatay markaad eegto SNM-ta lafteedii guddoomiyihii wuxuu noqday nin subeer awala guddoomiyihii golaha dhexe nin subeer awala buu noqday shiniyeba ugu horreeyoba maaha qofal badba ha inuu leadership noqdo qof walba noqon kari maayo leadership oo maxaan ku lahaada hogaanka wuxuu leeyahay hanaan loo socdo leeyahy hogaanku wuxuu leeyahay si tafaasiisano ma garanaysaa ay u maamuli karaan laakiin haddaana lahayn haymataa lahayn oo capacitya lahayn waxa ma qaban karti internet manager company haddaana leadership si lahayn or waxaan ku maamulaa maraykan 3 company ku maamulaa if I don't have the capacity of leadership waxma samaysaa I can't do nothing laakiin leadership waxna waa experience oo ku helaysa iyo mutacalimo su-aashaan dooni maxamed dadka inaad uga faaidayso yani iminka waxaad aragtay iminka dadkii da iskulaadkay wada galeen wadamada waxa leega aasaarta haddana haddaad tigin maraykan kasoo goosato burcaad tagto sheekh ismaan nuur erkadiisii dukaankiisii masaajidkiisii malcaamadiisii waa magaalada burcoodda siro ahay bu aasaarsa sheekh ismaan nuur magaalada hargeysana aasaartii wala way taallaa laba nuuq baa taallaa iyadoon magaalo ba ahayn dhul xaar baad ugu tegaysaa berberaad ugu tegaysaa waxaad dhagax buur baad ugu tegaysaa aasaartii wala way taagiin herer baad ugu tegaysaa hawaas baad tegaysaa yani adduunyada waxaa laysku qiimayaa dadka maaragtay aasaartu waa kan referenceka ka mid ah bal marka maxaa ad loo waayay iyaga yaanay dadkoodu animal suuga lagu jiray marka jangal binaadan runta bigor boqortooyadu waxay kala ahayn kaasay kala lahayn eg boqortooyadu way kala sarreeyeen waxaa jiray boqortooyadu waxay lahayn kalaaska ugu sarreeya maxaan ku dhahdaa wax maamulaysay kaas jirinta lahayde iyo kalaas waxaa jiray ka horseeyey oo u adeegta u dhexaysa bulshada iyo madaxdada u dhexaysa iyo kalaas saddexaado dee dadkii ugu hoosay inferior bay odhan jireen taas wadanku adduunku kala ahaa
boqortiyada Yurub haddaan eegno boqortiyada ay kasoo ahayd ku shaqayn jirtay saddexda kalaas bay kala hayano kalaaskii ugu hooseeyey ay inta badan bulshada ku jirtay iyo kalaasi oo medium ku jirta u kala dhexaysa magaranaysa boqortiyada iyo kala dhexaysa la qaada marka aan dunida waxaan odhan lahaa fikirkayga waxay kamid ahaayeen baabulaya way welintii ugu hooseeyey xagga hoose joogay bay ahaayeen goorma maxamed iyo doorka laga baxa goorma ilaa xoriyadda inagu lixdan kibaynu qaadan laakiin iyo doornimadii goorma laga baxa magaca la sheega tuki iyo door ahaa laga mas-uulka aweyaan iyo doornimadii niyow dee waa la wara sheegtaa maanta dad oo dhan baa sheegataa ma garan laakiin de waa la ogyahay exactly dadkay ugu baxday iyo maaragtaa waxaan ugu baxnay isaaqa kale iyonimadii way ogolyihin iyagu baa lagolay iyo goormay ka baxeen qaateen xoriyadda yaasi yaa u saxeexa inay doornimadii ka baxaan so in dhanged lagu soo celiyey imikama oo iyo doornimadii khasab ku aqbalaa ilaa shalay baa ahayna ugugood baa ahay way tahay in lagu soo celiya laakiin de inaad waxa weeyaan markii 1960 la kala qaatay amba ka hor intaa ayaa ma garanaysaa xoogaa ay dee madaxa soo taageen oo ay idhaahdeen dee anagu waan maaragta dhinaca maaragta wax ka baabulayna ka kumaqayna laakiin dee haddana taniyow dhibtaasna waatan ilaa maanta dee ay taagan tahay ay weli kale magaranayaan ma garanaysaa in la gumaysan jiray in hoos u yaalleen oo duquuqadaasi way soo daxleen oo dee waxay iska dhexleen weeyaan oo taarikhdooday kusuntao dee wixii awyaashood uga soo sheekeeyeen baa weli maanta taalla dagaaladii ka dhacay ee latarqa qabtay ayaa weli maanta yaalla wixii maanta way soo faqayaan wixii ay soo faqayan anu kuwan iska ilowno dee horan soconay adduunkaasaan la tartamaynaa mase waxa garatay ma higsiga waxa weeyaan waa meelo fog laakiin de wixii dhacay 13 century iyo 14 century de taarikh way noo tahay laakiin de kusii jirma wixii dhacay magaranaysa wixii beriyii laakiin waxaan rabnaa inaan maaragtaa taarikhda aan la iloobin oo dad kala baro taarikhdiis magaranaysa hasugara war east africa aan barno dhalinyarta bugo badan aan ka qorno wixii waayo dad badan bayna ogeynba sibirid waxay sameyn jirtay iyo waxa meesha waxaan isku haynay iyo shaqada laga hayay meesha dad badan ba waxaa ogeen dhalinyarta ma oga ina buuga dib loo soqo xerada buddu loo soo qoqo oo lagu soo bandhigo ma garanaysaa taarikhdii fogeedada somaliland siday boqortooyadu kala ahayd iyo dadku u kaleeto kula socotay boqortooyadu meesha isku hayd mt adduunkuna boqortooyadaa ka jirtay maa lagu xirtay waana imageka jiray adduunka oo dhan bay gaaraen waktigii ingiriiska yimid uu sandaradaha iyo waxaa sameeyey ay yihahda anu sandaradanuna war boqortooyadii meeday oo garaadkii may boqortooyaa ka horreysay iminka waxa dhahdaan mamlakatu suberawal ee sauti werigeed ba ahayd mamlakadda haddaa la samaynaya sauti werigeed la ahayd ee mamlakatu iidor ahayd ee mamlakatu iidor xaggee lagu bedelaya bedeli kari maayo taas weligubay jirtay waana dib loo soo mawrayo wey dib loo soo meeloyo oo dadka la ogeysiyo dadka xaggii kamid ahayeen xaggii jireen leberka ku jireen waayo everywhere adduunka bigaan islaamkii boqortay meel walba ahayd meel walba boqortay ka jirtay yurub jooga weliba yurub waxay ahayd meesha ugu boqortayo badan bay ahayd africa leftigeeda sidaasay ahayd even intan naga hooseysa oo dhan ajuran territorygii berigii ay ajuran ku haysteen meeshan sidaanbay boqortay meesha u ahayd marka iflib ay abrawar ku hayd meesha way cadayd boqortay ahaayeen dad kalena way hoos imanayeen oo dadka hoos imanayeenad wa subject bay u ahaayeen oo dadde magaranaysa lagu adeegsaday ahaayeen hadday noqoto magaranaysa amba beeraha ulaaliya oo hadday tahay hadday geela dad u dhaqa oo u ilaaliya waxaasoo dhan baa jiray marka waa la kala sarayay inaa wero waa la kala xoog weyaa soxa gartay ma adduun iyo dhaqaalena waa laisku muquulin jiray iyo awood maxaan kuraada umada waa la kala xoog badnaa waa la kala dad badnaa waa la kala awood badan saasay adduunku ku shaqaynaya sida adduunku u shaqaynaya jiriga saasay marka adduunigu waxay noqotay markii dambe mamlakadihii iyo boqortooyooyinkii
in baad la yiraa casri waxa laga dhigay waxa weeye dimuqraadiyad iyo siyaasad baa laga dhigay isla hadda waxa boqortooyada ay hadda la yiraa qulqiyay iyo tuu adduunka ugu yaray oo laga xoog weynaa oo maaragta oo maxaan kuraadaa dadka adduunka ugu meelba lagu dhibaateyn jiray ayaa la timid fikirkan frisabilda dimuqraadiyadan oo maaragta dadka ugu yaray maamulaan adduunka marka dimuqraasiyadan iyo waxaan adduunyadan maaragta la sameeyey ayaa nagu soo maaragta nagu soo baaxaday oo magaraanta dadkii ay isticmaaleen ay qaateen applicationkoodi dimuqraasi waxaasaa keentay maanta somaliland ree somaliland maanta markay egid uma bisla dimuqraasiyada ma bisla waa ina lagu soo celiyaa sidii boqortooyo kale weyga intaynu halkan taagnaanay hebel hebel ku bedel iyo hebel war maya laguma bedelayo
ruudka aynu haysano haddaad ka leexato dhammaanti war khasaaray khaasatan beesha garaaj anugu sal satib baa ka sheekh mustafa idinku soo qab iska daa siyaasa sheekh mustafa idin sal satib baa ka waayo ninkii loodhan jiray tuur oo inagoo snm joognay nooyin baa waxa la yidhi waa nimankii dagaal geli waaye ha loo dhiibo waa lagu hadoo fiirsada bali gobadle ninkii guddoomiyaha shirkuna wuxuu ahaa muuse bixigaa talada dalka haya waxa la tartamayey laba nin oo ilmaadiradiya mid wuxuu ahaa maxamed xaasha cilmi ilaa cimrigaa u dheereeyo u xanuunsanaya dhammaantii la duceeyey iyo inay meygaag samatar oo dhintay ilaa ina xasadaa ka waraabay in adeerkiina guddoomiyaha wuxuu ahaa shirkii lagu dooranay hal cod baa lagu kala bediyey oo axmed siraayaha siraaya gacanta taagay wuxuu yihi cabdiraxmaan ha loo daay halkaa cod muuse ugu odhan karayey ibraahim meegaag samatar intaasuu helay wuu odhan karayey maxamed xaashi cilmi intaasuu helay wuu odhan karayey waa la maamusay reerkaaga dagaal geli baa la yidhi markii dalkii lasoo galay ee la qabtay waa kii xasankayd markiiba baroorta bilaabay bay saraakiishoodiiba hakii ibraahini tollahi ma haysto boqol wiil oo garxaysan waay habar yonisi bu staafurla habar yonisi waa sarkaalkii ugu weynaa beesha ee musaar isagii markii loo dhiibayna waa kii markiiba bilaabay sidii uu dhaqaale ugu raadin lahay jabeed u samayn lahaa kii markiiba bilaabay waa siyaasiga ay lahaayeen waa tuur marka hadan iyaynu ku aaminaa marka waa iyo reerkan stiil uma diyaarsanaba inay wax kula sheergareeyaan stiil animal sugi baa la jooga waa la qaawiyay allahuma alabeg boqortooyadiina siyaasiin bay noqdeen iminka de berigii masruufi jirtay haysayna ee doorkii de hayn jirayna siyaasiin bay noqdeen waysaadhii kale haddee soo gaaday boqortooyadii iyo doorna ma joogto hadda kitaabka iyo masaajidka ee ilaah iyo rasuuluhu jira bartay ee dharka iyo kabaha u xidhay ee kabcada xaggay naga xigtay u sheegayna ma joogaan oo de siyaasiin bay noqdeen oo iminka ninkii nuux ismaaciil madaxweynuu doonaya oo isaga mas-uul kama noqon karo marka hadar dalka miyna wala taas may waa aragtideeda gar fahmi jarad laakiin maxamed adi mid baan ku weydiin su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye haddeer beelihii oo dhan waa isku direen beeshana siyaasiyiin baa jibiyey aan aqoon lahayn dadkiina stiil waa dadka haddee buuraha laga daadinaya adigu shaksiyan ila iyaga laftoodi baa rehabitation u baahan oo in wax loo sheego la fahansiiyo deegaanadooda markaato iskuol ma laha biyo male malcaamad male wa adiga arkay imika waxaad eegaysaa ood weyn oo kale waa meesha keliya leeyihiin baleeg kategoriga waa kuusoo diri doonaa bal waxaad eegtaa numbarka ka soo gala iskuullada iskuulka dhexe iyo ka sare bal inta ku jirteeg sanadkii dhe waa afar iyo toban arday baa fadhiistay gebeliyo kaliina lix boqol iyo labaiyo soddon baa fadhiistay stiil umama diyaarsano noloshii caadiga ahaa in la magaaleeyo oo la dejiyo dib loo habeeyo mooyaane niman kursi loo dhibaba maaha nimanka ku soco waxaa loo baahanyahay in beenta labada soo socota horta inaan kanaqananto oo sida u sheegtay in la yidhaah rehabilitation dhinac walba dhinaca siyaasadda dhinaca maxaan kula maalg adu rehabilitation la sameeyo oo dadkii xasaasiyadantaalay iyo xiisaha jiray la dejiyo ayaa loo baahanya maanta dee sheekadu way dhammaatay siyaasadmahayo maanta waa lakala guulaystay waana la ogyay dadka guulaystay ninka guulaystay koy dee guldaradu ku dhacdeena waa la ogyay xisbiga ka soo bixi doonaa ururaa siyaasadeedba maanta ordaya qaar baa soo bixi doonaa noqon doonaa xisbiyada qaranka marka maanta waxa wanaagsan oo de ilaahayna tusaba de lanada soo socdaa waa inaad magaranaysaa bade dib loo eegaa risadkan waxaad isbaa ka dhigay iyo magaranaysaa solution la eeg la keenaa maxay u baahan yihiin baahi weyn oo inagu soo aadin oo adduunkaasi uqoo saaraysa cuntada oo yaraanaysa oo
imaladii isbedelayso oo waxaasoo dhan lagu soo qoobiyo ayaa jira. Marka in labo sanood wax ka soo baxnay roob la-aan jirtay iyo abaaro adag ayaa ka soo baxnay, waa inaa horta marka ugu horeysa lala yimaada siyaaso isku filnaansho xagga cuntada ah oo maaragta dib loo habeeya beerihiinii, dib loo habeeya meelo wax lagu beeri karo oo dadkan la dejiya. Waayo meelo badan oo haday ood miroble ay ka jirto maxaan ku raaraa abaaro adag amba gararta dhaqaale aada u xun oo maaragta de waxba nahay suwadar ku fakiro waxba dhanahayn oo dhaqaale badan ay kun baanahay. Laakiin meelaha ay ka jirto ay degan yihiin dadkana bunan la eegaayo dib loo habeeya dowladda isku taxluujisa inay wax la kor loogu qaadi karo baayaasha bulshadaas xaggaa degan. Marka bal haddaa la baahi karo oo dee waxaa loo qabto waxba qabta inay iskuul falasho la wargaaro meel walba macal galbeedka noqoto bari ha noqoto meel la badan ba jira ayaa ka jira. Marta waxaan ku arkay kuwii bararkaas bari kasoo baxay oo wax lagu quudinayo galbeedkan wajaa lagu quudinaya jira. Marka wadan dhaqaalo aada u xun bayna haystaa, waxayna haystaa waxaa la aada maala baldib horta wadanka labada sano soo socda madaxweynaha isku tafsiro maaragta baahiyaasha u dabooli lahaa meelo badan ay ka jirto. Ta labaad waa in horta lasoo rodhoweeyaa siyaasiyiintan maaragta guudaraysta qaarkoodna gacmaha loo furaayo lasoo rodhoweeyaa kuwii ku jiray wadan hadduu wadan soo bixo anuma malayn wadanka soo baxayo. Waayo ragka culusba meesha socdaa oo maaragta ku suntan xisbiyo garaajiso aada culus baa jira oo wadan iyo labadaas ma soo baxaya fikirkeega gaaban inayna soo baxan baan umalaya. Marka lasoo dhaweeyo horta anu waxaan doonayaa maxamed uu aqoonyahan anu waxaan doonayaa inta badan dadku inay lahjada rasmiga reerka kula hadlaan saan anugu nahad garxajis shaksiyan anuu qof necmay wayde geelo nagama dhexeeyo haddee laydmaayo kambenina sheer kuma wadali madaxweynena uma yihi. Laakiin in lahjada lagulahda ay noqoto ta xaqiiqda hadduu gaboose yimaado iyo hadduu mid dahab sheeganaya yimaado iyo hadduu tuur qabriga kasoo baxo ilaa dadka akhira way ka codayaan hadduu tudhe yimaado reerku reer u diyaarsan bii'adani environmentkan ay ku nool yihiin ku noolaan karaba maa wayla jan soo ma jirto dabkiisuulada soo kaadi iskuraadka marka la dhigay kaadi iskuulka marka lagu jiray ee startan standard triga iyo forka lama jiray farta marka la qoray qalqalcuso ma jirto yaa garanaya wala wada garanaya macalinka wanaagsani ardayga markuu la toban jeer ku dhahdo sidaa u qoro sidaa u qor markuu ku dhaalo ee uu dhaco ee ardaydu baasto wuxuu odhan jiray halkii ku noqo oo haddana uu hayn jiray. Laakiin ma odhan jirin nintu niyadda u dhisa ma odhan jirin taasaad sabayso hore ka musin ilaahin sida gurigii u qalqalloo cun meel walba la gelaya halkaasaa lagu hayn jiray waxaa loo samayn jiray haddii laydmaayo lagu bushgarayn jiray khasab lagaga dhigi jiray inuu soo gaaro dad kale. Laakiin haddii madaxa loosa weligood khasaare ku jiraya weligood intay nool yihiin ilaa la yidhaahdo war maxaa dhaqaale weyday war maxaa aqoon weyday war maxaa aragtidin u bislaa weyday war deegaankiina sidubegi war ummaddan ilay ictiraaf maha inay beel weliba deegaankoodii bay maal gashanaysaa dowladdu waxay qabataa u yar tahay maxaa idinku kursigaan madaxtooyintaan iska daysaan in lala xistaatoma toos dalka maxaa ku darsateen dhaqaalihiinu waa maxay idinkii baa laydin caawinaya caawimada laftooda in loo qiyaaso wey maaha in la yirahda ceel baa lagu qoday garxajis baa ceelka hadduu baritorintu hal geela ku rido markay ku qudhunto haddana ku yimaada ka war un farsamadii baa garanay haddana ku soo noqday isagoo qaawo waimadan celin rasmiga loo sameeyo intaa siyaasadba lagara iseedu noolaanaysa in la bara wey in jaani siyaasadi la siyaaro aragow waxaa jira iminka waddankan maraykanka joogno nimanka madowgii in dewal kuwii soo maray gumaysi iyo cadaanka wa kuwii soo maray oon waddii hoos loo dhigi jiray waddii sanadihii 1900 iyo 1900kii right
ay helen oo Congress ku fadhiyay oo in kor loo qaado maaragta meelo badan oo ay ka dhibaataysan meelna way kumeelba ka dhibaataysanayeen hadday tahay aqoonta hadday tahay fulaaska hadday tahay marka waxaa samacuun soo saareen wax la yihaahdo affirmative action oo ah in kor loo qaado madowda oo number kooda waxbarashada barka soo baxa dadka tacliinta haysta dadka magaranaysa askarnimo ku jira in mar walba meel walba balse kor loo xoojiyo dad aad loo dhibaataystana uu ahaa marka inaad yar horta dee waa inaan yaro isticmaalnaa modelkaas oo kale modelkaasuna yaro isticmaalnayo oo rag maxaami oo waa markay systemka ogolaada siyaasiintii wax la baray ee lagu tabcay ee beesha ahaa tusaale nool waxaa ku ahaa Faysal Cali Dhurwa guri xadaaradeed buu kusoo koray guri sibeer awal buu kusoo koray hangool buu goostay waka hargeysa wan iyo ka noqday iyo hangool cidda aad sugaysaa waaye dibudejin iyo dib u habeyn siyaasadeed lagu samaynaya kuwa habidka jooga rakii waxa ku jiray soo nooleeyay isagoo fisnes si dhacayo uu ku jiro yaa allah ku jira 2012 rakiis ku xiran ku jiray jamaal cali xuseen iyo isaga oo dibi markay ku kulmeen wiiga ay kulmayeen waa wani midna badan ku qabanay washington beriga waan badbaad aad iyo aad baan badbaad soo waan ogeyn maaragta dee wixii dhacayna dee ka dambeeyna waa goodii oo dhigay labadiga la socdaa marka inaad yar maadaama qofkan sida ku akhridid oo wax bartid oo wax u sheegtid haddana iyo ma garatid tacliinta iyo waxaan baratid expressive wax ilaah ku qaataa ba fiican de maanta wakaase ee aad ka shaleeyo maaragta waxaa ku dhacay iyo waxaan soo baraynay un waxba ka qaadin waayo duustii aruu soo dhigno ku fahmi waayey oo una soo wacay wuxuu yihi maxaan qaban karta maxaa qaban kartaa lagu wasii maanta meesha jirta waa balki bay jirtaa kadhaqaaj magarad marka inaad yar si walba u soo bartid qofka DNA-giisa aduuna dee receptive hayno una fahmsanay una magaranaysaa inuu wax kaa qaadanay yar taagan yahay una siyaasada xog ka garanay nin habar ula smiye xusiga xusbigan maanta dhacaya nin habar ula gacanta kusi odaygii sentibestme ay odaygii reebdalal ee sentib ayaa xusbigan gacanta kusiyey oona u dhiibnay oon kuli usha qayb uu qaas de labaatan soo blameresanayo waka maanta dee waxba ku hay ay marka meel waan soo sarno mad waxbaan barno aasusa horo socor laakiin the problem laguma aamini karo dadka qaar kunool laguma aamini karo kursigan madaxdeen somalilan waa inay kaa tahay dhabka cadmo kaa tahay waa inaad somaalia muujisid waa inaad d n a da somalilan waa inaad ku sugan tahay weeyaan haddii kale iyo waa ila meerasadanbay noqonaysaa marka kuse nin walba ma qabto dad la ogya daacadnimadooda dad la ogya wadanimadooda dad la ogyahay